وبتي وانو بطامة والله بالله برنامي هو ترتيب وحير بدي دعم وصويا عن انرجي قام بدن يريه فالي هذا نين كان ايقدم بيو honorable minister وصومري احترام سيا بليز لالن يرو وعبد الرحمن عبد الله جابر ماش اسوف فدي وهاد لي كرا وحبا لو درا نينكا احترامه ووزير كان وحبرشده وسو نوقد نينكا و سو نوقد خيل دبان 20 سنه لا فدي وا عيب واي وحيالها قار ما انت كوم فديت هادي لو دها عيب واي هل اس احترام بليز تاد لباد وحا واي وا سلامه كل بارلمانكا قدوميه اي بارلمانكا وا سلامه قدومياش وحا واي وزير كدالنياري سبورتيغا waxaan u maleynayaa 20 sano 30 sano oo burburka ahayn wasaaradaas nimba maashi oo ku habsado ka wata marka waxay u baahan tahay wax badan la aruuriyo waa maqleysin qoys dhan oo sareedi ilmaheeda inay iska buteen wasaaradda marka waxaan hadda wax qof mooshin looga keenay ma anaga dibka haysto waa ognaa yarkaan waxaan rabnaa horta wasiiro horta wasaaradda isboortiga ma heli kartaa anaga waxaan rabnaa insha Allah inaad horta sharciga noo keento si aan kuula shaqeeyno oo kugu toosino wasaaradda dhalinyarada isboortiga waa la ogeeyay Soomaaliyana waa la ogeeyay gobolada dhagaxyada badan oo goboladan ka imaano kale aan laga dooni jiray dadka ruuraya anaga kula shaqeynayna horta sharciga keen naadiidina adu wax ma ka qaban kartaa waay horta ka sharcigeeda keen kuwaas anaga wax ka qabanayna wax kama qaban kartid ko anaga baarlamaan eena wasiirada laga cabsanaayo aan keenno yaanan keenin dhalinyarada yar yar hadda imaaday oo anaga aan rabno inaan wax barno aan keenno dad dubadan ku dubinaay aan keenno inta dhalinyarada magaalada daadsan oo ogtiin shaqo loo raadinaay waxaan wasaaradda isboortiga iyo mataqaana laga dhigtay NGO dadka NGO u heesto wasiirkan siyaasadu waa markoo hadla waxa la leeyahay kan u yar wuxuu ku dayaya in oo mataqaana meel kale u soo maro oo dhaw wasiirka naga aamusiya waa sida wakaalada heena loo leeyahay wakaalada heena aawe wadankeena aawe walaalayaalo anaga waxaan heekalka guudan xirnay hoos hadaan u dhaadhacnay idinka arki doontii ee wasiirkan wuxuu naga qaba malaha gudoomiyaha arrimaha bulshada adiga wasiirkaaga iska heshiiska aan qaada meesha wax lagu mahay ay meesha wax lagu mahayo gabadhi gadaal gadaal u dhawaan ka dhamaatay 3 daqiiqo ya 3 daqiiqo ani waa ka odayaynaa gudoomiye meesha wasiirkan wax lagu haayo malaha waxa loogu wacay waa qald wallahi billahi in lagu xumbeeyo ayaa wasiirkaas loo keenay meesha xilliga oo kaala baa 3 daqiiqo waa baxay waa iga dhamaateeni qodobkii ugu xumaa ugu fiicnaa maan hilmaami hal la iga raalaado xildhibaanada sharaf sala u samayaa qodobkaas waxa weeye wasiirka waxa lagu eedeeyay wasaaradda